waxay faafayeen dheerada ay ka soo baxayaan dagaal geystay qasaar isugu jira dhimashada dhaawac u dhaxmaray laba milishiya beeleed oo deegaanka ka tirsan gobolka mudug dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Indhasiide oo qiyaastii 15 km dhanka bari kaga beegan degmada Barwaaqo ee gobolka mudug waxa uu halkaasii ku dhaxmaray laba milishiya beeleed oo kala taabacsan labada maamul Puntland iyo Galmudug dadka ku sugan gobolka mudug oo la hadlay telefishiga Star waxay noo sheegeen in saaki aroortii hore oo bilaawday dagaalkan isla markaana ay ku dhinteen in ka badan 8 ruux halka treenta ka badan ay ku dhaawacmeen labada milishiya beeleed ayaa waxay isku hayaan dhul daaqsimeed u dhaxeeya labada maamul Puntland iyo Galmudug warar hoose oo helay telefishiga Star waxa uu sheegayaa in ilaa imika laga maqlayo deegaanka Farwaaqo iyo deegaanka u dhow risaas goos-goos ah oo dhaxeysa labada milishiya beeleed ee halkaasii ku sugan ilaa imika waxa faafayna kam soo bixin taliska ciidanka xogga dalka qaybta 12aad oo ka howlgala deegaanada gobolka mudug iyo sidoo kale galgaduud oo fadhigaysu yahay degmada Dhusmareeb Maxamed Wanciilaw wararka telefishiga Star